waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood dhaho ururada bulshada ka hadlo ururada bulshada ee Soomaaliya maxaan ku irahdaa anigu muddo badan baan ka soo shaqeynay ururka haweenka ee heer qaran iyo heer gobolba anigu waxaan soo jeedin lahaa waxa lay doorashada soo socota ururada bulshada ururada bulshadu ma aha muxuu ahaayeeto meel hay-ada ma aha bajadna lama siiyo waxayna wada leeyihiin xeer iyo barnaamij haddii dad mucaarado jiro oo rabaan dad kale inay inta dadkan ku bedelaan hadhow dowladda lagu afgembiyo aniga waxaan qabaa ilama fiicina taas ururada bulshada sidoodaha loo daayo maxaan ku irahdaa dowladduna waxa weeye ay ku kacaysaa ama baalaheeda waxaa ururada bulshada sida haweenka dhallinyarada iskaashatooyinka beeraleyda marka iyo intii soo raacda marka anigu waxaan dhihi lahaa ururada bulshada yaan la bedelin voodka iyo waxa lala ordahayo ha la joojiyo xeerkooda iyo barnaamijkoodana dib ha loo fiirso ayaga gacan ha la siiyo waxaan kaloo soo jeedin lahaa dowladda ha la taageero soomaaliya wax badan baa dhib ku jirteen halkan baanu taagannaha barafka ilmihi xabis bay ku jiraan maxaan ku irahaa ilmaha soomaalida waa la laayaa maxaan ku irahdaa dhibaata meelaha banaanada ka jirta soomaalidu waa dad aada u jilicsan marka loo firiyo dadka gaangayaasha iyo dadadka kale marka dadka ayagaa maqan oo barafkana meela gobollada iyo xamar iyo meelaha loo xaarxaaraan dhihi lahaa dadku waddankiisa ha u noqdee ha lagu talagalo in dowladda la taageero qaska iyo walaaqana ha la joojiyo waa lagu gubtay dagaal iyo bakti waxma taro ha la heshiiyo soomaaliya heshiiya waddanka dadka la gacanta hawgelina waa ina salaamay cabdi askarna aad baan u salaamaya